Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta ka ogeynaa casharkaniga labaad xikmadaha ku jira Qur'aanka Kariimka ah. Maanta waxaan joognaa suurata Ancaam aayadda 151, 152 iyo 153. Aayadahan waxaa looga hadlayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadlayaa al-wasaaya al-cashara, 10kan dardaaran ee Qur'aanka ku jira. 10kan dardaaran ee Qur'aanka ku jira Ilaahay subxaanahu 3 aayadood buu qaybiyey. 5 isku mar baa la sheegay, 4na isku mar baa la sheegay. Hal xabo oo isaguna soo gabagabeynaya intii ayaga dhammaan iyo kuwo kale meesha aan lagu jirin dhammaantood asagana aayad baa laga dhigay. Marka aayadda ugu horeysa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo qatimay lacallakum tacqiluun. aayadda labaadna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo qatimay lacallakum tadakkaruun. aayadda u dambaysan oo jaamicada oo kulminaysa saddexdii waxyaalo, labadii hore wixii lagu soo sheegay iyo kuwa aan lagu sheeginna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku qatimay lacallakum tattaquun. Marka farqiga ugu dhexeeya saddexda aayadood waxaa lagu kala sheegay iyo waxyaalaha lagu soo qatimay ayaa maanta dul eegaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka shanta waxyaalada aayadda lagu sheegay waxa weeye aayadda ugu horeysa waxa weeye allaa tushriku bihi shay'an, Ilaahay inaan loola wadaajin. wa bil waalidayni ixsaana, labada waalid in loo ixsaan sameeyo. sidoo kale xumaanta iyo faaxishada inaan loo dhowaanin, iyo sidoo kale inaan caruurta faqriga iyadoo laga cabsanayo faqri ama xoolo la'aan inaan la dilin. sidoo kale waxaa u dambeeya in waxa weeyaan aan naftii Ilaahay xarimin dilkeeda aan la dilin, oo nafta Ilaahay waa karaameeyey aan lagu xadgudbin. shantaas waxyaalood waxaa lagu soo gabagabeeyey lacallakum tacqiluun. munaasabada ka dhexaysa lacallakum tacqiluun loogu soo gabagabeeyey waxa weeye in shantan waxyaalood ay hore u samayn jireen oo ay ahay caado iyo dhaqan. marka weliba si caadi ah bay ka dhigteen. marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay lacallakum tacqiluun, waxaa lagu macnaha in caqligii ka shaqaysiisaan oo inaad iska daysaan oo Ilaahay uu idinka xarimay Ilaahay subxaanahu watacaala. laakiin haddaad fiirfiirisaan oo caqliga ka shaqaysiisaan oo aad ku celcelisaan waxaa ogaanaysaan oo helaysaan in Ilaahay xarimitaankaas iyo diididdaas uu ini diiday in caqliga laftirkiisa uu keenayo oo aysan ahayn wax faa'iido ku jirto oo dhibaato leh. sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala afartii marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo qatimay lacallakum tadakkaruun waxaa ugu horeeya xoolaha agoonta oo la iska ilaaliyo. wixii yaroo wanaagsan oo isaga loo wanaajinaya maahan. sidoo kale miisaanka iyo wasanka laftirkiisa in la ilaaliyo oo u fulkeela wal miisaan iyo midka saddexaad oo ah wadaa qultum facdilu, haddaa hadal dhahaysaan oo ku qowlaysaan inaad mid cadaaladaysan oo cadaalada inaad ku hadashaan, oo haddii laba qor ugu dhexeeyo oo cadaalad inaad ku hadashaan. midka afraad ah oo bicahdillaahi uu ballantoo la ilaaliyo oo ballanta Ilaahay la ilaaliyana isagana xaqa uu keenayo. wakaan ayagu waxay ahayd marka ugu horeysa oo kuwa ballanta ilaaliya oo si fiican u wanaajiya oo ballanta ku fiican bay ahaayeen. marka afartaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kusoo qatimay lacallakum tadakkaruun, oo ah in haddii aad hore u samayn jirdeen oo aad ku faani jirdeen haddeertaana inaad ku faantaan oo diinka markaad soo islaantay inaad samaysaan ay tahay min baabil awlaa, oo ah horey waa u samayn jirdeene wixii wanaagsanaa diinku waa idinku boorinaya horey inaad u samaysaan. halka ugu dambeeya Ilaahay subxaanahu watacaala oo aayadda wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, oo ah waddada Ilaahay subxaanahu watacaala in la qaado oo iyada lagu camal falana ay tahay jaamicatul kulli, oo ah Ilaahay waddadiisa dhammaan kuwa waddada Ilaahay kuwii kale lagu soo dirin waa waddada Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay lagu caabudayay
ku soo qatimay lacallakum tattaquun oo ah cabsida ilaahay inay keenaysa in